wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug waxay wadaa talaabooyin lagu ciribtiray dhibaatooyinkii tacadiyada dumarka ay la kulmaan. Kulan wacyigelin oo looga hadlay arrintan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado, waxaana ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda galmudug, saraakiil ciidan, xubno ka tirsan ciidamada booliska galmudug, haween iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana si weyn looga hadlay gabootfallada ee dumarka Soomaaliyeed la kulmaan iyo inaysan helin cadaalad ku filan oo ay kaga samri karaan dhibaatooyinka xilliyada qaar soo wajaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka galmudug Xamdi Cabdiqaadir Sheekh Aadan ayaa sheegtay inay wadaan qorshe lagula dagaalamayo falalka tacadiyada haweenka ka dhanka ah. Tacadiyada waxaa soo xulnay inaan ka asteyno ama ka bandhigno dalalka ku idin sida marka uu bandhigin karna. Maalin dhexdaasa waxay noo saxiixeen waxay ahaato adeeg dhaqmeedka suldaamada hanqdo in dalalku ay kabar aad dib u yeesto aysan ka alamayn doonin adeeg dhaqmeed ee ka arimin doonaan cadaaladda. Wasaaradda haweenka la soo xiriiri doontaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda waa saddex wasaaradood oo fakar bunto ah markay qof dhib soo gaaro. Soo kabahayna sidee marka annaga maxaynatu amnigii la-aantooda annaga booliis la-aantooda maanta amnigeena ma sugnaadeen. Soo booliis maanta waxay noo joogaan ay na tusaayaan dareenka ee nala qabaan ay ka ahaan dumarku caqabadaha ay bulshada inteeda kale la kulmaan qayb ay ka yihiin waxaa soo dheer inay wajahaan falal ay ka mid yihiin kufsi, guur qasab iyo kuwa kale, sida ay sheegayso Sahra Maxamed Axmed oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado. Haweenka tacadiga loo geysta markaa dheer ma ahan waxyaabo kooban oo yar, waxaa ka mid ah guurka gabdhaha ayaka ah la guursado oo furriinka aysan kasbaan loo degdego. Waxaa ka mid ah isbaarooyinka loo dhigto dhibaatada ugu weyn oo ballaaran ay kasoo gaartaa haweenka. Waxaa ka mid ah abaaraha dhibaatooyin kasta oo dhaca haweenka ay wajahaan dhibku aad haweenka ugu saameeya. Marka waxaan ku baraarujinayaa in shacabkeena inay mar walbaba ku xirnaadaan maamaha amniga iyo shareecada Islaamka. Wasiir dowladaha arrimaha gudaha ee dowladaha hoose galmudug Cumar Maxamed Diiriye iyo wasiir ku-xigeenka macdanta ee kheyraadka biyaha Maxamed Nuur Diin ayaa ka hadlay sida ay muhiimad u leedahay in la dhowro xuquuqda dumarka iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, taasina ay ku imaan karto amni iyo kala dambeyn. Xuquuqda haweenka qof walba doorku leeyahay inuu ka ilaaliyo, micnaheedu maaha xuquuqda haweenku inay yihiin xarigaa furan oo iska xor yihiin meeshay doonaan iska maraan si reer galbeedka ay isticmaalaan oo kale, maaha sidaa. Waxaan ka rabaa markaa annaga haweenka dhibaatada loo geysanayo oo sida hadda agaasimuhu ka hadlay xeerbeetida ama dhaqankeenu soo fargelinaya, taas beddelkeeda sharciga islaamka in loo maro qofkii xuquuqda islaamka ku xadgudba. Goormaa xuquuq la helaa? Goormaa sharaf la helaa? Meel baa meesa laga helaa? Waxaa laga helaa meel nabad taallo, meel nabad taallo oo nabad ah oo kala dambeyni ka jirto ayaa xuquuq laga helaa. Waxaa waraaqada diiwaankeena galmudug inaanu ku dadaalno dhammaantee si qof kastaa xuquuqdiisa u helo, si qof kastaa sharafkiisa u dhowrsaado, dhammaantee inaanu ku dadaalno amniga iyo kala dambeynta. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha lagu dhibaateeyo haweenka, inkastoo ay jiraan wacyigelinno wasaaradaha arrintan ku shaqada leh wadaan, laakiin weli lama gaarin waqtigii guusha ee laga gudbi lahaa dhibaateynta dumarka Soomaaliyeed. Dair Farah Ahmed, Gobjoog, Cadaado.